kulankan oo ay ka qayb galeen waxgarad siyaasiyiin, cuqaal iyo aqoonyahanno iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaranka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa soo dhaweyn loo sameynayay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, Professor Cabdullaahi Maxamed Aadan, qaybna ka ahaa macallimiintii wax ka dhigi jirtay ee Jaamacaddii Umadda. Kulankan oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Al-Cimra ee magaalada Muqdisho, isla markaana ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada ee Daryeel, ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay raktarka guud ee Jaamacadda Al-Cimra International University, Professor Cabdicasiis Kanuuni. Waxa uuna tilmaamay in mas-uuliyiinta Jaamacadda Al-Cimra ay ku faraxsan yihiin mid ka mid a macallimiintii Jaamacadda Umadda oo dalka dib ugu soo laabtay in kulan soo dhaweyna loogu sameeyo xarunta Jaamacadda Al-Cimra. Maxamed Macalin Yacquub, oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Daryeel, kulankana soo agaasimay, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Kulanka soo dhaweynta oo ay qayb ka ahaayeen cuqaal, waxgarad iyo dhaqaatiir ayaa waxaa madasha ka hadlay Nabadoon Cabdi Xuseen, oo qayb ka ah salaadiinta Soomaaliyeed, iyo Dr. Dhaqane, oo isaguna qayb ka ah mas-uuliyiinta isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, Professor Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullah, oo goobta ka hadlay, ayaa dhankiisa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay inuu arko arday fara badan oo ka aflaxday qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sharaf iyo cizo waxaa ii ah, oo runtii karaamo ziyaada ii ah inaan galabta oo ay tahay 28-ka bisha July 2017 aan dhex taaganahay hoolka shirarka ama mataqaanaa hoolka loogu talagalay Jaamacadda Al-Cimra oo ay ku dhan yihiin mas-uuliyiin, aqoonyahanno iyo mataqaanaa dhalinyarooyin dheergarad kala duwan iyo mataqaanaa ragi dumar iyo culumaa oo diin iyo dhaqan intaba. Aan ka codsanayaa wasiirka anigana aan hortiina ka ballanqaada inta karaankayga ah meelaha aan gaarsiin karo jaamacaddan in lala shaqeeyo, la caawiyo, ay hesho waxyaabaha ay ku horumarin karto waxbarashada runtii. Sidoo kale madasha waxaa ka hadashay Dr. Sahra Cali Xuseen, oo ah la taliyaha wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha sharciga. Marka aadan ugu hambalyeynayaa walaalkay Cabdicasiis, raktarka jaamacadda, iyo professorada la shaqeeya ama kala shaqeeyey jaamacaddan waqtiga gaaban inay maanta heerkan soo gaarto. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalluucu, ayaa tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in aqoonyahanada ku nool dalka dibaddiisa ay ku soo dhiiradaan in dalkooda hooyo ay yimaadaan. Waxaa laga rabaa nin walba wax baranaya inuu habeenkii marka sariirta aad tagtid ugu yaraan saacad inaad wax akhrisid, maskaxdaada oo sii furmayso. Intaas marka laga soo tago, waxaan ku faraxsanahay inaan halkan kusoo dhaweeyo Cabdullaahi Aadan. Cilmigu waa badda oo kale. Badda haddii lagu yidhaahdo biyo ka soo daldal, intaad ka daldali kartid bad ma dhammayn kartaa, ma dhammayn kartid.
وانت اتكسو قاده اي تفرت هذا كي اكانس لكن بدو ولي وجريس ولي ما دمانس وحاجرة اقود جيدا هادن هدي لكو يدونك وحسارا وكل يود قلن لغا ديو حسن كايا سومالي نيوز مقدشو.